wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga aana ku sumaa wasiirka taliyaha booliiska puntland agaasimaha guud ee wasaaradda amniga DDR-ta gudoomiyaha gobolka bari ahana wasiirka hore ee wasaaradda kalluumeysiga degmada gaadka badda oo wasiirkayga ahaa waagan agaasimaha ahaa gudoomiyaha degmada carmo taliyaha kulliyadda carmo dhammaan hogaamada ciidanka taliyaha gobolka bari dhammaan saxaafada saraakiisha maanta qalin jabinaysa saaxiibadeeda ka socda UN-ka ee UNSOM iyo colleagueskeyga UNDP asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaa la siiyey shan daqiiqo waxaan isku dayay inaan soo kooban inta awooday ah. Waxaa la socotaan maanta waa dabaaldeg, waa hambalyo, waqti fiican baa soo geliseen barashada aqoonta booliiska oo heerar kala duwan ah, heer saraakiil ilaa taliyaha saldhig. Maanta waxaa qalin jabinaya 300 oo qof. Ujeedkuna wuxuu ahaa uu qayb ka ahaa sidii loo tayin lahaa ciidamada booliiska ee Puntland. Waxaan kalsooni ku qabnaa ujeeddaduna ay ahayd in la yareeyo dhammaan crimeska ama dembiyada ka dhaca Puntland. Waxaan jecel nahay in aad taliyaha saldhig gaar ahaan waxaan rajaynaya inaad ka filanaa insha allah inaad noqotaan taliyaal saldhig ama ku laabtaan goobihiinnii inaad hirgelisaan aqoonta aad barateen, sistemka xoojisaan, qorshaha hagaajisaan, dhaqanka shacabka aad xoojisaan, hadii laad si kalsoonida shacabka loo hanto. Waxaa la socotaan haddaan kalsooni shacab la helin shacabka ayaana qiimeynaya wax inagoona anagu isma qiimeynayno. Saa daraaddeed adeega hufan aan bixinayno ayaa sabab u ah in kalsoonida shacabku ay hagaagto. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha allah inaad hawshaas si fiican uga bogataan saraakiisha sarsare ee bartay hogaaminta si loo dejiyo istaraatiijiyada ciidan iyo shaqo iyo nidaam iyo maamul. Waxaan ka rajaynaynaa inaad qayb ka noqdaan isbeddelka labado ee ku aadan xoojinta iyo dibuhageynta amniga Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska, taasna waxay ku timi hoggaanka waddanka madaxweynaha waligiis kulligiis u ahaatayay tigsi gaar ahaan wasaaradda amniga taliyaha booliiska iskaashigaas ayay ku timi in maanta la suurtageliyo inaad tababarkan heshaan oo lacag badan ku baxday, waqti badan aad geliseen, duruufo badan iyo waqtigiina u suhurteen. Waxaan leeyahay nasiib baa u hesheen inaad heshaan hoggaan wanaagsan oo suurtageliyey inaad aqoontii laydinka rabay shaqsiga ahayd aqoontii lahaydeen aqoontii ku sii daraan. Sharaf bay noo tahay aan idin garab istaagno. Arrinta muhiimka waxa waaye kalsoonida shacabka in la xoojiyo. Run ahaantii awood ma lihin inaan shacabka bedelno aragtidooda aragooda ama noqdaan shacab qurux badan, laakiin waxaan awood u leenahay inaan shacabka dhaqankooda bedelno si ay u noqdaan shacab ixtiraam leh oo nadiif ah oo waxa weeye adduunka tusaale u noqon kara. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa shacabka inay u dhowaataan, la saaxiibtaan, saad xog uga heshaan haddii lahayd. Midda kale shacabka hadday kalsooni kugu qabaan way ku soo wacayaan. Hadda Ameerika haddii waxay dhacaan qofku wuxuu wacayaa 911 si uu caawimaad u helo. Qof markuu xanuunsan yahay caawimaad buu u baahan yahay. Innaga Soomaaliya waagii Muqdisho waxaa jiri jiray lambar aa wacayso ku caawimaad ka helaysid, wuxuu ahaa 888. Maxaa loo yaqaan auto maanaad waxa weeye 888 waay. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay kulligeen inaynu noqono meel lagu soo hirto oo ummadda maslaxadeeda iyo amnigeeda ka shaqaysa oo lagu seexdo. Nin lagu seexdo waa seexan waay. Tusaale ahaan wax ka mid ah shimbirtu hadday geed fuusho kalsoonay ku qabtaa inaysan ka dhacin geedkaas, sababtoo ah waxay ku kalsoon tahay baalasheeda waay. Inaad baalashii noqotaan la harsanayay oo shacabdu ku kalsoonaado baa la rabaa. Saa daraaddeed maadaama tihiin booliiskii ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Puntland inaad ummadda saa u noqotaan baa lagu dayan karo. Marka alaabataan aad tababarka aad barateen ummadda u gudbisaan idinku amooda noqotaan baa rajaynayna haddii lahayd. Waxaanu ku dadaalaynaa oo wada shaqayn baan wadnaa qorshaha booliiska ayaanu gacan siinaa si anagoo UNDP iyo heelaha UN guud ahaan. Baahida ka timaada hogaamada taliyaha booliiska wasiirka amniga ayaanu isla fiirinaa marka wixii aan ku caawin karaan ka caawinaa. Tan waxay ku timi baahi ay soo gudbiyeen hoggaanka ciidanka booliiska kabacdna wasaaradda amniga wada tashi bay ku timi. Haddana qorshayaal badan baa socda, waa la soconaa duruufaha wax ku soo barateen iyo carma maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa marka labaad oo carmaha kusoo xorootaan inaad waxa wayada ka qurux badan, ka fiican,
كجيفتان فيعان كعنا فيعان ما عندنا هذه لهيدم مركز دوقات يصبر بالوقع هذه لهيدم والذي كم علنا يا ظروفها أقصو برتين وقت قاعدك يا بارا لوجرو إن وحوى عشر كلية قاعدين سن وواحدين درايس نجرين وحنا عدينا يا إن قرشوها بلانكو بلونو والدرامي كرتان سمع ضي مقع كوشن مركز بالتابرك بلو واحد نويمي يو إن سي آر وحنوي ميون اف بي وحنوتي منصم كل واحد ان تبرق قيبه كانوا قلنا كو كان لا واجب الحسين تبرني بعيان وجدان كلا نحي اهد وجدان كلا وحي اهد ان ذات كواليتي لهشان تبر في عن هشان وحن ما ادغار وعن لا معلمين تبرك بحينيس اها بروفيشنال كو عرمو جوجتو كو اه اي كو بنا كلا كاني كو كان لا ويدين كين دونا ادي لهيد مو كو عدان كا يميت او تبرك بحينينا هو ما هلرني ان هو كفايدين وارجيننا واحد فايدين وارجيننا ان طبقدان oo tusaa noqotaan oo idiga ka soo dhaafaan kooto barka bixin kara.